عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي isku soo noqosho wanaagsan waa casharkii labaad ee maadada biolojiga fasalka toddobaad casharkeena ciwaankiisu maanta wuxuu noqonayaa practice of biology laamaha biolojiga laamaha biolojiga biolojiga iyo hoos ahaan sida ugu qaybsamo waxa aynu leenahay main branchesska ama laamaha ugu waaweyn ee biolojiga ah waa saddexda waa laamaha ugu waaweyn laamuhu intan ma aha way ka fara badan yihiin laakiin these are the major ones ama main ones kuwa ugu waaweyn weeyaan waa botany microbiology iyo zoology botany waa barashada dhirta microbiology barashada noolayaasha yaryarka ee microorganismska zoologyna waa barashada xayawaanka weeyaan marka halkana waxaan ku taxaynaa laamo kale oo intaasi ka fara badan saddexda ugu waaweyn ayay ahaayeen botany marka waa subdiscipline waa laanta description iyo tilmaanteeda ama sheegisteeda waxay tahay botany waa the scientific study of plants barashada dhirta oo si science ahaana loo barto weeyaan cytology waa laan kale the study of cells waa barashada unugyada weeyaan ecology the study of relationships waa barashada xidhiidhka between organisms and their environment ee u dhexeeya noolayaasha iyo deegaankooda evolution the study of origin and gradual change of organisms in time evolution waa the study barashada of the origin asalka and gradual change iyo isbedelkii ayarka ahaa ee ku dhacay of the organisms noolaha in time waqti ana noolayaashu sidii isu soo bedbedeleen iyo sida ahaayeen waxaa halkaasi mudan inaan idin sheego evolutionku cutubka evolutionku gebigiisuba inuu yahay wax iska qiyaas ah ee uusan ahayn xaqiiqa saynis ah geneticis waa laan kale geneticis the study of waa barashada heredity hiddaha an identity iyo identity amaba aqoonsiga noolaha weeyaan aqoonsiga iyo hiddaha hiddihii waxa weeyaan sida nooluhu waalidkiisu hore u dhaxlay isaguna faraciisa wax u dhaxalsiinayo iyo identity waxay lagu garanay weeyaan microbiology waa the study barashada of microscopic organisms noolayaasha yaryarka ah ee macnaha lagu arki karin indhaha oo keliya ay tahay in la isticmaalo microscope microorganisms physiology the biological study of functions of living organism and their parts physiology laanta la dhaho waxa weeyaan the biological study barashada of the functions of living organism noolayaasha shaqadooda in la barto and their parts iyo noolaha qaybihiisa ama xubnihiisu sida ay u shaqeeyaan in la barto okay taxonomy the science of identification laanta taxonomy waxa weeyaan the science of identification aqoonsiga classification kala dhigdhigidda and naming of organism iyo magac u bixinta noolayaasha laanta ku tacalluqda waxaa la taxonomy zoology the study of animals waa laanta ku tacalluqda barashada xayawaankaba waxaa la dhahaa zoology intaas haddaa kaga gudubna laamihii waxa aynu halkan arkaynaa industries wax soo saaro that utilize oo ka faa'iideysta biological knowledge aqoonta biologiga meelaha looga baahan yahay ka faa'iideysta ee wax soo saarka abaynu baranayna marka waxaa noqonayaan agriculture industries wax soo saarka beeraha medicine industries wax soo saarka warshadaha iyo food industries wax soo saarka ama warshadaynta cuntada saddexdaasi waa saddexda ugu waaweyn ee aynu ka hadli doono okay agriculture beerta aanu nimaano marka waxaa muhiima inaynu qeexino marka koowaad beer waa maxay agricultural practices ficilada ama falka beeru beertu macnaha waa action la sameynaya beerashadu ficilada ama practiceska beertu include waxaa ka mid a beerta marka aynu leenahay waxaa weeyaan cultivation of soil in carrada rogid lagu sameeyo oo carrada la qodo growing and harvesting crops in la beero oo la koriyo kadibna la goosto growing waa korintii harvesting waa goosashadii crops midhaha breeding iyo sidoo kale intaas dhankaasi waa geedaha weeyaan breeding in la badiyo breeding waxaa weeyaan in la isku tallaalo macnaha inay tarmaan in la tarmiyo and risingi lana koriyo livestock xoolaha
livestock waa xoolaha kuwa aynu naqaano, iyo forestry samaynta dhirta weeyaan ama kaymaha oo dhulka in dhirayn lagu sameeyo. Marka intaasaa loo yaqaanaa agriculture, beer waxaa loo yaqaanaa waxyaalahaasaa loo yaqaanaa. Inta badan agriculture waxaa weeyaan ama waa growing crops, in la beero midho la beero, ama waa breeding and raising livestock, ama in livestock ama xoolaha in la korsado weeyaan. Marka xoolaha haddaa digaaggii baa ka mid a, kalluunkii baa ka mid a, waxaasu dhan baa ka mid a. Very good. Intaasi haddii aynu kaga gudubno, marka qeexitaanka beertu waxay tahay, beerta marka si aad u fahantid, waxyaalaha ugu waaweyn ee beerta marka la dhaho la sameeyo waxaa ka mid a hadda tan oo kale eedu waxay ku tusaysaa waa spraying pesticide crop plantation, waa beer lagu buufinayo pesticide, macnaha waa suntii cayayaanka ka ilaalinaysay. Biidu waxay ku tusaysaa crop plantation, waa beertii oo la beeray oo baxday weeyaan, waa adatan waa teef aan filayaa, waxaa weeyaan wadaafi weeyaan. Siidu waxay ku tusaysaa dairy cow, waa sac caana ahaan loo haysto, marka dee waa beer asaguna socon, waa la dhaqdaa xoolaha. Iyo sidoo kale D oo ah blowing with oxen, iyada oo beertii la qodayo oo cultivation lagu sameynayo oo dibi lagu qodayo, waa ficilada markaa beerta la sameeyo. Marka beerta iyo biologiga muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Waxaa muhiim inaan su-aalahan isweydiinno kadibna aan ka jawaabno. Is biological knowledge important to study plant nutrients? Miyuu biologiga, aqoonta biologigu muhiim u tahay to study, in la barto ama la ogaado plant nutrients, nafaqooyinka dhirta u baahan tahay? Waa su-aasha koowaad ee taa inaan isweydiinno. Su-aasha labaad waxa weyaan, is biological knowledge necessary? Miyay muhiim u tahay aqoonta biologigu to study soil composition? Ciiddu waxay ka kooban tahay inaynu baranno, oo muhiim bay u tahay. Su-aasha saddexaad waxa weyaan, is biological knowledge necessary? Miyay aqoonta biologigu lagama maarmaan u tahay to study agrochemicals, in la barto kiimikalada beeraha loo isticmaalo? Su-aasha afraad waxa weyaan, does crop rotation practice require biological knowledge? Miyuu u baahan yahay habka crop rotationku la dhaho aqoonna biologiyan miyuu u baahan yahay? Crop rotationka waa arkayna waxa weyaan in la kala bedbedelo midhaha aad beerta ka beeranayso, oo sanadkanba aad wax ka beertid, sanadba wax ka beertid. Does preservation of soil, miyay ilaalinta ciiddu require u baahan tahay biological knowledge, aqoon biologigeed? Intaasoo su-aaladu waan ka jawaabaynaa si aynu ogaano biologiga iyo baahida ay u qabto beertu u qabto biology, aqoonta biologiga. Su-aasha koowaad ee ahayd, is biological knowledge important to study plant nutrients? Miyay aqoonta biologigu muhiim u tahay in la barto ama ogaanshaha nafaqooyinka dhirtu ay u baahan tahay aan ka jawaabno? Yes baynu leenahay, haa. Plants dhirtu require waxay u baahan yihiin different factories, waxyaalo kala duwan for the growth, si ay u koraan waxay u baahan yihiin faktara kala duwan. This include faktarada ay dhirtu u baahan tahay, waxyaalaha dhirtu ay u baahan tahay si ay u korto waxaa ka mid ah, waa dhihi karnaa shantan shay. Temperature, heer kul horta way u baahan tahay, oo kulayl heer gaar abay dhir kasta ay ku kortaa, dhirna qabowgay ku kortaa, dhir kulaylkay ku kortaa, dhexdhexaadka saas. Inorganic nutrients, nafaqooyinka inorganicta abay u baahan tahay dhirtu, oon arki doonno waxay yihiin water, biyay u baahan tahay, light, iftiin bay u baahan tahay, and air, hawana way u baahan tahay. Dhirtu intaasa ku kortaa. Plants use, dhirtu waxay isticmaalaan essential nutrients, nafaqooyin aasaasi ah which are available in the soil, oo ciidda ku jira. Primary nutrients, nafaqooyinka ugu horreeya include waxaa ka mid a ee dhirtu u baahan tahay ee dhulka ku jira, soilka carrada ku dhex jira, waxaa ka mid ah nitrogen, phosphorus, calcium, potassium, magnesium and sulfur. Intanba waa nafaqooyin inorganic ah, waa inorganic nutrients ay dhirtu u baahan tahay weeyaan. Waa xaggay ka heshaa oy kasoo qaadataa in the soil, carrada dhexdeeday kasoo qaadataa. Very good. Haddaynu taasna intaa kaga gudubno, soil carrada marka waa inaynu wax ku ogaana carrada dhexdeeda, maadaamika nafaqooyinkaas ku jiraan. Soil carradu waa maxay? Soil haddii la dhaho waa is a non-renewable natural resource, waa il dabiiciya oo non-renewable ah. Non-renewable waa maxay? Waa shay haddii uu dhammaado aan lasoo cusboonaysiin karin, oo sida
qoraxdo kale ma aha ama iftiinka ilaa isku hadii maanta hadduu kaa dhammaado berribu waa kan waa kan waa kan, laakiin haddii aad si kasta u isticmaashid wax kaa dhammaanaya maaha, laakiin carradu way ka duwan tahay weeyaan oo sidaas ma aha. Non-renewable natural resource weyaan, which is composed of taasoo ka kooban minerals macdano, water biyo, organic matter walxo organic oo noolo ah, and living organisms iyo noolayaal sidooda including oo ay ka mid yihiin microorganismska yaryarka ah ama noolayaasha ilma aragtayda, and worms iyo wormsku waa tirxiga iyo waxaa la halmaaga weeyaan. The topsoil ciidda salida contains ee ka kooban much of the organic matter organic matterka amaba waxyaalaha noolayaasha kasoo baxa ama noolayaasha qaybta ka ah ciidda sare ee ka kooban is the fertile layer of the soil, waa ciidda ama soilka qaybta ugu bacrimisan ee ugu nafaqada badan weyaan, waa qaybta ugu sareysa ee ay ka koobayiin organic matterku uu ku jiro weyaan. Different soil conservation practices protected the topsoil, haddaba soil conservation practices waxaa laga jiraa habab lagu ilaaliyo ciidda. Marka different soil conservation practices, soil conservation practices kala duwan yaa protecti ilaaliya the topsoil ciidda sare, waxay ka ilaaliyaan from being easily eroded out, inay si sahlan meesha uga baxdo ku xaaqanto. Soil conservation practices hababka ciidda loo ilaaliyo include waxaa ka mid ah vegetation covering, in ciidda dhir laga dul beero oo ay dhir korka ka wada saaran tahay islamarkaana aysan meelo banbanaan oo ay dabayshu qaadi karta ciiddii aysan jirin. Avoiding overgrazing, in loo diido oon la ogolaanin in markii dhirtaa la beero ee si fiican ciiddu ay korka uga wada dahaadhan tahay, in aan overgrazing la samayninoon dhirtii gebiba xoolihii ama aysan cunin oo aan la baabi'inin. Exercising good farming practices, iyo in la sameeyo hababka wanaagsan ee wax loo beerto. Intaasi waa hababka ciidda lagu ilaaliyo weyaan ee lagu ilaalin karo. Su-aashaasi taasay ah. Su-aasha ku xigta waxaa ahayd biological knowledge necessary to study soil composition, ciiddu maxay ka kooban tahay si aan u baranno biolojigu markhasaba miyaan u baahana. Soil ciiddu plays a major role, waxay ka ciyaartaa door muhiima in determining inaynu ogaano oo la sheego the kinds of plants, nooca dhirta that grow on it ee ka bixi karaysa. Noocan ciidda wuxuu inoo sheegayaa dhir noocee ama ka dul beeri karna inooga bixi karaysa. Biologistayaashu study waxay bartaan growth requirement of crops, midhaha nooc kastaayi wax ay u baahan yihiin si ay u koraan. Analyze, waxayna kadibna baadhaan soil composition, ciiddani wax ay ka kooban tahay. And design ways of increasing productivity, sidaasayna waxay inoogu soo saaraan biologistayaashu hab aynu wax soo saarka ku kordhin karno, oo noocii ciidda ahayd waxaan ka dulbooreynaa noocii midhaha ahay ku harboonaa. Su-aashaasina waa sida: is biological knowledge necessary to study agrochemicals, kimikaalada loo isticmaalo beeraha ee lada agrochemicals biologigu muhiim yuu u yahay. Agricultural industries, wax soo saarka beeruhu yuus waxay isticmaalaan agrochemicals, kimikaalo beeraha loo isticmaalo like sida fertilizers, herbicides and pesticides. Saddexdaasaan kasoo qaadanaynaa: fertilizers bacrimiyeyaasha, herbicides xaramaha ama geedaha yeyanka ah ee beerta ee loo baahnayn ee alaabaha lagu dilo ama kimikaalada lagu dilo, and pesticides iyo kimikaalada cayayaanka lagu dilo. To increase, waxaana loo isticmaalaa si loo koriyo productivity beerta wax soo saarkeeda. Biological knowledge, aqoonta biologigu is utilized for, waxaa looga faa'iidaystaa the preparation, diyaarinta, and the use of the right quantities, iyo intii loo baahnaa in loo isticmaalo and qualities iyo tayadii loo baahnaa of agrochemicals ee kimikaalada. Macnaha markii lasoo saaro kimikaalka lasoo saarayo ee la diyaarinayo, biology aqoon baa loo baahanyahay, waayo waxaa beertani nooca kimikaalada qaadan karto, cayayaanka la dilayo noocu yahay, waxaasoo dhan biology baa loo baahanyahay. Sidoo kale inta la isticmaalayana aqoon biology baa loo baahanyahay, marka waa muhiim. Marka waxaad si fiican u xasuusnataa fertilizers, herbicides iyo pesticides ka si fiican u xasuusno. Very good. Marka halkan waxaan kugu tusayaa qaybo ka mid a fertilizer. Qeexitaankiisa gaarku waa chemical ama natural substance added to the soil, oo lagu daro ciidda, waa shay chemical ama natural oo lagu daro ciidda to increase its fertility, ciidda bacrimnimadeeda ama
wanaageedii nafaqooyinkeeda si loogu kordhiyo. Pesticide waa substance used, waa wax loo isticmaalo ama kemikaal loo isticmaalo destroying, in lagu burburiyo insects, cayayaanaadka, or other pests amaba dulinka kale of plants ee dhirta or animals iyo xayawaanka labada, oo dee shilinta oo kale iyo injirta oo kale iyo waxa ay xoolaha midka laga mariyo waa pesticide laftigiisu. Herbicide waa chemical substance, waa walax used loo isticmaalo, chemical loo isticmaalo to destroy, in lagu burburiyo unwanted vegetation, geedaha aan loo baahnayn, or weeds amaba cawska, from farming sites, meelaha beerta ah. Marka waa qaybahan aad arkaysid A, B, C, D intuba waa qaybo ka mid ah noocyaha agrochemicaliska ka mid yihiin. Agrochemicaliska oo hoostana magacyadoodu waa inoogu qoran yihiin, waad arki karaysaa halkan hoose magacyadoodu inay ku qoran yihiinna waad arki karaysaa. Oo eedii waa tan, eedii waa atrazine, waa herbicide, asagoo kale waa herbicide, asaguna kale handospray, clearly waa fungicide, asaguna waa wada maxaan ku dhahayay herbicide-ay u fara badan yihiin sidaa weyaan. Okay, inta haddaynu taas kaga gudubno, marka halkan waxaynu leenahay Does crop rotation practice mean kala beddelka nooca midhaha ee beerina require u baahan tahay biological knowledge, aqoon biological miyay u baahan tahay? Crop rotation-ku consists of waxa weeyaan oo ka kooban yahay growing different crops, inaynu midho kala duwan ka beerno in succession, si isku xigxigta on the same land, hal dhul beer baad haysataa, inaad saddexda bilood hore wax ka beertid. Tusaale ahaan, a farmer beeraluhu can possibly rotate corn, waxaa laga yaabaa inuu beero oo uu sanadka beero corn, galley, bilaha dambe ama sanadka dambena uu beero beans ama digir uu beero antef in succession, sidoo kale xilliga ku xigtana uu daafi ka beero. The rotation of crops, baarista rogrogista midhaha herbs waxay faa'iido maxay leedahay? Waxay inaga caawisaa to reduce, in hoos loo dhigo the effect of pests, dulinka beertaasi dhex jooga horta saameynta uu leeyahay. And keep the soil fertile, sidoo kale ciiddana wuxuu ka dhigaa mid nafaqo badan. Marka waa hab wanaagsan oo la isticmaalo weeya crop rotation. Okay, su'aashan kale waxa weeyaan Does preservation of soil, miyay ilaalinta ciiddu require u baahan tahay biological knowledge, aqoon biological? Waa su'aasha ugu dambeysa xafiis. Poor agricultural practices, hababka xunxun ee wax beerashada ee wax loo beerto, habab xunxun ee waxaa jira wax loo beerto oo qaabka beerta loo beeraya ay qaab xun u yahay oo u fiicnayn ciidda iyo beerta toora, waxaana hababkaasi reduce, hoos u dhigaa soil fertility, ciidda nafaqadeeda. Poor agricultural practices include, hababka xunxun ee wax loo beerto waxaa ka mid ah overgrazing, in beerta la beero oo xoolo inta la iska istaayo aad wixiiba maxaa ku dhahayay xooluhu ay u wada baabi'iyaan geedihii iyo dhammaan wax kaste. Burning the vegetation cover, in meesha markii la doonayo beer in laga dhigo ee dhulka la nadiifinayo la gubo geedihii iyo dhammaan wixii meesha ku yaalla, waa hab aan wanaagsanayn. Over fertilizing, in bacrimiyeyaasha la isticmaalaya laga farabadiyo, ama vertical ploughing or steep landing, amaba dhulka meesha sare, dhulka meelaha sarsare, in qaabka loo beeranayo ay noqdo line-line-ka loo beeriyo uu noqdo line-line verticala ama taagan uu noqdo. Hababkaas oo dhan waxaa lagu tiriyaa hababka aan u fiicnayn beerashada ee aan wanaagsanayn ee ciiddana fertility-geeda, soil-kana fertility-geeda hoosta u dhiga. Cashirkana intaasan kusoo koobaynaa. Wixii su'aalaha way soo weydiin kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.